gobolada waddanka Soomaaliya waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waddanka. Howlgalka ayaa ah mid ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidamadu ay ka sameynayaan deegaanada iyo tuulooyinka ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Marka aynu eegno dhanka Puntland, waxaa jirtay in Al-Shabaab iyo Daacish ay ku dagaalameen deegaanada ka tirsan Puntland, balse afayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Duudisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay howlgallo ka sameeyeen deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo Daacish sida Biladidin iyo deegaanada ku xeeran Galgala. Afayeenka ayaa sheegay in gobolada waddanka Soomaaliya ay ka soconayaan howlgallo ballaaran isaga oo si gaar ah u dul istaagay gobolka Shabeelaha Hoose oo uu tilmaamay in deegaano badan ciidamada dawladdu ay howlgallo ka sameeyeen. Sadiiq Aadan Duudisho ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo sii socda inta laga soo afjarayo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Buuraha Galgala iyo Afuur iyo meelihii dee Daacishka iyo Shabaabku ayaan dhexdaasa ku dagaalami jireen Beledweyne iyo gobolka Bari ah, iyagana howlgallo ballaaran oo ciidanka ammaanka dowladda Puntland, dowladda goboleedka Soomaaliya ee Puntland ay waddaa ka socda. Marka dalka oo dhan howlgallo khawaarijta lagu cirib tirayo oo dalka looga sakeynaya socda, biidnillaahi ilaahay waxaan ka rajeynaynaa sanadkan uu ahaado sanadka Soomaaliya. Howlgalladuna waa socon doonaan oo gobolka Shabeelaha Hoose ka socdaan, deegaanka Sabiid iyo Caanhoore oo ciidanka Daraawiishta Booliiska ka howlgashan ka socdaan, deegaanka Jannaale, degmada Jannaale iyo Ceel Saliid iyo Ceel Jaale ayay iyo ciidanka booliiska Daraawiishta ciidanka booliiska ka shaqeysay ay ka joogtay ka howlgallada ka socdaan. Bergisi oo ciidanka booliisku ay ku sugan yihiin ciidanka Daraawiishta Booliiska ayaa howlgalladaasi ka socdaan. Marka dalka oo dhan ayaa howlgalladu ka socdaan. Goobihii dhowaan la xaliyay gobolka Shabeelaha Dhexe sida Rinrikood iyo gobolaha halmaano ciidanka Daraawiishta iyagana ku taabulay saas oo kaleeta ayay howlgallada ka socdaan. Marka kiisoo gadaalka rasmiyeen waa socdaan, hay-adda nabadsugidu ay samaynayso waa socdaan. Marka dalka oo dhan howlgallada ka wada socda, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhanka kaleeto ugu adkaysan nabadda iyo horumarka iyo sifaynta khawaarijta dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u shaacisay inay ka go'an tahay xoojinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhankooda cudud militari ku leh Soomaaliya, iyaga oo maamula deegaano degmooyin iyo gobolka Jubbada Dhexe oo si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Saraakiisha ammaanka dowladda ayaa ku adkeysanaya in iyagu ay qaadayaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab intii Al-Shabaab iyagu ay weerar ku soo qaadi lahaayeen. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ka sheegteen guulo, iyaga oo tilmaamay in ay dileen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu waxa ay guluf ugu jirtaa sidii Al-Shabaab ay kaga adkaan lahayd gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo u raadinaysa taageero waliba oo ay ku xoojinayso howlgalkeeda ka dhanka ah Al-Shabaab.